kulanti wanaagsan daawadayaal marka la yimaado falanqaynta wararka warbixin aan aad u naseed caalamka oo dhan qodobada ku qaldanta wararkeena waxa ugu weyn daawashana qiimaha leh wararka ugu dambeeyay ee xaaladda amniga dalka Suudaan ka soconaysa ra'iisul wasaaraha dalka soo jaan iyo cibmeel u dhigay ama ay military geeyeen la yahay dunida oo aflabada yeedhay iyo Suudaan oo gashay marxalad aad u fool xun yididiilo ay ku socotay iyo waliba soo kabasho dhinaca dawladnimada kadib qorshaha lagu dili lahaa boqorkii Saudiga ee uu lugta ku lahaa maxamed bin salmaan bin abdul aziz iyo ciibaha waaweyn ee banaanka u soo baxay maxaasil lagu sifeeyay shakhsi ahaan MBS qodobada kale dawada ku qoray doonta wararka waxa la dhinaca dunyada madaxweynaha shiinaha oo asaguna baaq adag u jeediyay adduunka xilli dalkiisa uu wajahayo cadaadiska reer galbeedka iyo garbinta ay garbinayaan dalkiis qodobada kale dawada ku qoray doonta wararka waxa la dhinaca dunyada waxa kamida 12 safaaradood ee Erdogan u hanjabay oo ku dhawaaqay go'aan ballaran oo cajiib ah qodobada kale dawada ku qoray doontana waxa kamida nin taksiila ah oo ku nool dalka isku tagay baraadka carabta ku guuleystay malaayiin dollar oo lacag ah iyo waxa uu ka yeelay shaqadiisa taksiilanimo kolka uu helay malaayiinta dollar ee lacagta ay sidoo wey qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka waxa la dhinaca dunida oo dhan waa 26 October 2023 wasaaradda sidoo kale barnaamijkan behind the scenes waxaan ku la fakuri doonaa dabashar qabaaris markaan ku keenin doona banaanka xogaha waaweyn ee dagaalka dadban ee hoose ee u dhaxeeya dalalka Soomaaliya iyo midowga Afrika Kenya oo dabada ka taagan sababaha loo hortaagan yahay ciidamada Soomaaliyeed iyo waliba waxyaalaha loo yaqaan ku sii haynta ciidamada Afrikaanka oo lagu daro kuwa qaramada midoobay Soomaaliya iyo Soomaaliya ka gilgilinaysa maxay ka qabaan dulmaasiintu maxay soo horfadhi media xogahaasi ku ogaatay sidee se Kenya arintaas uga shaqeysanaysa isla markaana ay tahay Soomaalidu inay ugu baraarugto iyada oo dawladda Soomaaliyeed waxyaalaha ay arintaas ka geysatay aan banaanka ka keenin behind the scenes barnaamijka leeyahay ee dhinaca markaas ay tartanka kula jira warbaahinta dalka Kenya faafintiisa iyo gaarsiinta meel kasta gaar ahaan Soomaalida Kenya inay shirkareeyaan aad iyo aad muhiim u tahay xilligan adag ee waddankeena uu wajahayo arrimaha waaweyn ee ku bilaabay wararka waxa la dhacay dalka Afghanistan ayaa la sheegay inay soo badanayaan dhibaatooyinka dhinaca baahida iyo macluusha ay ku soo badanayo qoysaska arintaas waxay dhalisay in qoysaska qaarkood haatan ay bilaabaan inay iibiyaan ama ay biiciyaan carruurtooda qaar kamid qoys kamid qoysaskaasi ayaa warbaahinta dunida soo bandhigtay gaar ahaan KBC da gudaha u gashay magaalada gobolka Raad halkaas oo la arkay in qoys kamid qoysaskaasi ay sheegeen inay iibiyeen cunug ka tirsan arruurtooda oo isiiyeen lacag $500 taasoo loo yaryareyn doono qoyska lagu ku biiri doono nin iibsaday gabadha yar ee haddeerta daradhigta saaran taasoo uu sheegay inuu qoyskiisa ama ilmihiisa mid kamida uu u guuri doono marka ay socod baratana uu la wareegi doono arintaasi waxay ku sheegeen qoyska oo magacooda qariyay mid ay ku badbaadinayeen intaa dheer arruurtooda haddii kale isku dhima lahaayeen dhamaantood dhanka kalena cusbitaalada ayaa la arkay iyadoo la soo gaarsiiyay carruur nafaqadar haysta isla markaana miiqmay una eg kuwa ay dhibaato aad u xoogan ay ka haysato habka nolosha nafaqadarro iyo feerahooda isku dhigay waxa ay sheegeen qoyskani in ay dhibaatadaasi ay marayaan qoysas badan iyadoo oo sidoo kale qaar ka mid ah haweenka carruurta dhalay ay ka toogeen ebe inuu dhibaato ka samato bixiyo dalka ayaa xaaladiisu sii xumaatay kadib markii dalalka reer galbeedka ay ka baxeen halkaasii sidoo kale ay cunaqabteen ku dhujiyeen ururka islaamiga ah Taliban iyadoo oo la sheegay in taltal ay cuntooyinka iyo gaarsiinta arrimahaasi ay yihiin halka ay kala socdaan wararka waxa la dhacay sidii Afghanistan arrimo ku saabsanna hogaamiyaha kan ee dalkaasi Iran Ayatollah Ali Khamenei ayaa ka hadlay hogaamiyaha ruuxiga wuxuuna sheegay oo ka codsaday ururka Taliban in ay sameeyaan si kasta oo ay ku badbaadi karaan shiicada dalkaasi ku dhaqan isagoo ku baaqay in ay la tukadaan shiicada iyo sunniinta wada tukadaan asaga oo mar qayb la soo daaniyo qodobadii dheereed oo ka jeediyay maalintii mawlidka xafladii loogu talagalay ayuu Ayatollah Ali Khamenei waxa uu sheegay in hadii ay gacmaha isqabsadaan muslimiinta oo dhan oo uu sheegay in sunniin iyo shiicaba aysan kala saarmin in ay ka hortagi karaan waxa ugu yaraa khataraha waaweyn dhanka kale waxa uu codsaday in ay laga hortago waxa ugu yaraa dhaqdhaqaaqa kooxda ISI oo ku eedeeyay inuu Mareykanka suubiyay Mareykanka ayaa ka dambeeyay ayuu assistantkooda xasee sheeg wax cadeyn oo muusan keenin sheegashadiisa wuxuu sheegay in talaabooyinka weyn ee lagu badbaadin karo dadka shiicada ay dalka Afghanistan ku dhaqan ay tahay in dagaalyahanada Taliban ay la tukadaan kala qayb gala xafladooda taga ayuu leeyahay oo muujiyay inaad gacmaha isqabsataan isla markaana muujiyay wax kasta oo walaalnimo ah wuxuu intaas ku daray in muslimiinta oo dhan ay u baahan yihiin markan inay ka baxaan dulinimada xoogan ee ku habsatay taasna ay uga gudbi karaan oo kaliya wuxuu ku yeeray midnimo wada jir ah oo adduunka lala qaybsado waxyaalaha oo wajahay hek doosha qiimaha hatan dalka Suudaan
dhibaato aad u xoogan ayaa laga soo sheegay waxaana military halkaas ku aranaya ninka ciidanka hoggaaminaya jeneraal Burhani Cabdi Cali Burhani ayaa sheegay horta in uu dastuurkii laalay dawladdi kala diray ra'iis wasaarihii dalkaasi Cabdi Cali Xamduug ayaa laga codsaday inuu aqbalo wax lagu sifeeyay afgambiga hadii kale waxaa loo geeriyay jeel waxaan la sheegay in uu taadiyay kadibna meel aan la aqoon lagu xiray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa ku tilmaantay aftuub ficilka lagu sameeyay ra'iis wasaaraha isla markaana waxay ku tilmaantay inuu yahay nin adag oo aan yeeli doonin handadaad in sanka inta laga galiyo uu yeelo arinta sharci darrada dhacday Maryan Al-Sadiq Al-Mahdi waxa ay ku tilmaantay afgambigu inuu yahay mid ka dhana dawladnimada waxaana shacabka ugu yeedhay inay ka hortagaan ayadoo telefishinka qudbad ka sii deeshay waxay sheegtay in ra'iisul wasaaraha Cabdi Cali Xamduug ay ku taqaano adeeg iyo waliba inuu yahay nin hal ku dhig ma yeladag marka ay timaado arrimaha masiiriga ay dalkiisa hooyay dhanka kalena ururka loo yaqaan ururka isbadaldoonka dalkaas ayaa ugu baaqay muwaadiniinta dalka inay u hoggaansamin arintaas jeneraalka jeneraal Cabdi Cali Fattah Al-Burhani ayaa gursi wareysay waxa uu dalka oo dhan ku soo rogay xaalad degdeg ah wuxuuna sheegay in la gali doono xaalad kumeel gaar isagoo ku baaqay in dhammaan muwaadiniinta oo dhan ay hoggaansamaan amarka militariga ururka loo yaqaan The Forces for Freedom and Change FFC ayaa waxay gursi wareysay u sheegeen shucuubta dalka ku dhaqan inay diidaan afgambiga oo kooxo tirayar oo isku soo baxay wadooyinka kadib ee militariga arintaas go'aansadeen waa khidado waaweyn oo isticmaalaan dalalka qaar kooda militariga taageera laakiin tan soo noqonin arintaa isdul taaga doonaaye hortaan ku siqay dalalka caalamka ayaa si weyn arintaas uga hadlay madaxa guud ee ururka Pan Africanism ama gudoomiyaha midowga Afrika Musa Faqi Maxamed ayaa sheegay in uu la argagaxay isla markaana uu og yahay xaaladda halkaas ka soconaysa wuxuu ku tilmaamay in dastuurkii dalkaas iyo dimuqraadiyadda dalkaas ay tahay in lagu soo noqdo Cabdi Cali Xamduugna la soo daayo isla markaana loo ogolaado dalka inuu taabagal noqdo dalalka sida weyn arintaas uga xanaaqay waxa kamid ah dalka Mareykanka orgigiisa gaarka Mr. Feltman oo toddobaadkii hore uu joogay si uu u sii adkeeyo dawladnimada iyo dimuqraadiyadda halkaas warqoraal uu soo saaray uu ku sheegay in jabtay waxa ka dhacay dalkaas wuxuuna yiri waa waxaan la aqbali doonin waa in iska cadahay inuu yahay handadaad la handada iyo ayuu horumarka dalkaasi wuxuuna sheegay Mareykanka inaysan taageeri doonin wax kasta oo qurcaaradii lagu helo Mareykanku waxa uu ka digay inay talaabooyin kala qaadi doonaan Jeffrey Feltman waxa uu dhanka kale sheegay in Mareykanku uu ka diidan yahay talaabo kasta oo fool xun oo noocaas oo kale la qaado dhanka kalena dawladaha midowga Yurub ayaa eedeyn xoogan dusha oo ka saaray militariga waxayna ku eedeeyeen inay dalka mustaqbalkiisa ay mugdi gelinayaan madaxa guud ninka ugu sarreeya arrimaha diblomaasiyadda Joseph Borrell ayaa sheegay in xiritaanka iyo qabashada la qabtay Cabdi Cali Xamduug iyo waliba xubnaha kale ee saraakiisha ka tirsan golaha wasiirada ay dhamaantood muujinayso cawaanimo dhinaca dimuqraadiyadda laga sameeyay wuxuuna intaas ku daray inuu taageeri doono qorshe kasta oo fool xun oo noocaas xogyaha guud ee qaramada midoobay Antony Guterres ayaa waxa uu isaguna ku tilmaamay ficilka ficil xun wuxuuna ugu baaqay in la siiday isagu ruqsad badan Rajaara Cabdi Cali Xamduug iyo xubnaha kale ee la yeelay hadalka Meljani Cabdi la dhigay dalka oo dhan ayaa la sheegay inay ka go'an tahay qadka isgaarsiinta dhinaca internetka iyo waliba korontada dhanka kalena hay'adda Amnesty International ayaa sheegtay in masiibooyin waaweyn halkaas ay ka soo socdaan hadii aan haddeerto militariga la caabin Agnes Kramer madaxa guud ee ururkaas ayaa sheegtay in ay u muuqato in dalkaasi uu mugdi weyn ku dhacay dalka Jarmalka ayaa si gaar ah isagu cambaaleeyay arrinta wuxuuna si degdeg ugu baaqay in militarigu ay faraha ka qaadaan dawladnimada dalkaasi si aan celiyaan dhamaan xubnaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaas Heiko Maas ayaa sheegay in dawladdiisu ay si dhow ula socodonto madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron asaga ay ku tilmaamay isaguna ficilkaasi mid xun wuxuuna sheegay in ay dalalkaas dalalka adduunka oo dhan ay diidan yihiin ficilada gacanta militariga wax lagu raadsanayo isagoo militariga ugu baaqay inay dib ugu noqdaan sharciyigii iyo kala dambeyntii wuxuuna sheegay in cambaareynta ugu daran ay cambaareynaya dalka Britain ayaa isaguna dhankiisa wuxuu sheegay in afgambiga halkaas ka dhacay oo Hamid Foolx wixii maanta ka dhacay militariga ay soo piyeen waa waxa la aqbali karin markaana waa khiyaano la khiyaaneeyay shacabka ayay yiraahdeen iyo dimuqraadiyad ti kumeel gaarka ee urdunka ee dalkaasi ka socotay isla markaana waxay ku baaqeen sida uu raqsaa badan hoggaamiyasha raidka uu ku jiray Cabdi Cali Xamduug la siidaayo dawladda Shiinaha ayaa sheegtay in ay ugu baaqsan dhinacyada in ay dadajiyaan waxay ugu yeereen adib heshiisiin iyo kan noqoshada ficilada keeni kara in wadanku fulxumooyin ku sii talaabsado waan wenpi afiyeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhinacyada ugu baaqay inay kala duwanaanshahooda u maraan wado dhinaca nabadgelyada iyo wadahadalada xasiloonida dalkan ay ka hormariyaan wax kasta ururka jaamacadda carabta ayaa sheegay inay arrinta si weyn uga walaacsan yihiin iyagoo sheegay in aysan u arkin wax tabakala madaxa guud ee ururka jaamacadda carabta axmed abu qeyd ayaa ugu baaqay dhinacyada oo dhan in ay raacaan dastuurka isla markaana ay u hoggaansamaan heshiisyadii 2019 bishii agoosto la saxay waxayna sheegeen in dhibaatooyin xoogan ay yihiin hadii aan wada hadallo degdeg la siin ururka islaamka loo yaqaan Islamic Cooperation Organization OIC ayaa iyaguna ugu baaqay hoggaamiyasha in ay dastuurkooda hoggaansamaan dibna ugu noqdaan wada hadallo xaaladda kala guurka dalkan ee badbaadiyaan hay'adda Norwegian Refugees
Rafji Council oo loo soo gaabiyay NRC ayaa iyadana waxay sheegtay in ay u muuqato in dadka iyo shacabka ku dhaqan dalka Suudaan ay maanta badbaado degdeg ah u baahan yihiin. Hadaba dawladda Saudi Arabia ayaa war qoraal ay soo saartay, waxay sheegtay in ay ka walaacsan tahay arrinta, laakiin waxay sheegtay in ay wali ay sii taageeri doonto shacabka iyo dawladnimada, gaar ahaan tallaabooyinka horumarka lahaa dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda laga gaaray. Arrintaas ayaa muujinaysa in dawladda Saudiga aysan cambaareynin arrinta. Hadaba arrimaha dhaqamadan isqabsiga dhinaca militariga inta badan yimaada ayaa waxaa ay keentaa tuhumo waaweyn oo ku aadan cidda markaasi tallaabooyinka noocaas oo kala qaadi karta. Dabashan qabala arrintaasi haddii aynu fiirino, waxaanu ku fiiri doonaa qaybaha dambe, qaybta falanqaynta, kusoo dari doonaa qaybta labaad ee wararka walaalaha dhinaca daraseeda dabashan qiimaha daqiiqadeen.